السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دابا ديال الملك السوجوكتون كولنتي وعن وناكسن أركتو عدون مقعي قوة محمد بارود حسين وريا سوماليات وجوغ حريها قحوتيغة داب قول كوقوي باري ما أنتو تاريخ دوكو بيغان تاي لباتن يلحظة بيش اللي حاد سنة لباكون يسدد يطبنك سادح باري كدي بحان لجوغنا هو يو إجاب عبد كينان وهو يا سوماليات وهذا أركتان الأجيدان إسلام مركانا تاريخ لباتن يسدح دي بيشان لحاد سنة لباكون يكو يطبنك aan baraha bulshada soo dhignay hooyadan oo araga naafa ka isla markaana muddo 11 bilood aan indheeheeda nuurka waxba ku arkin kadib markay xanuun degdeg ah uu ku dhacay iyadoona codsatay in dadka muslimiinta ay soo caawiyaan isla markaana isbitaal la geeyo waxaana sida ay noo sheegtay maalinkaasi dhaqaatiirtu u sheegeen ilaa lacag dhan $3,000 ama $300 oo lacagta dalka Kenya sifo indheeheeda wax looga qabto Nairobi loo geeyo ijaaba maalinkaas waxay noo sheegtay $3,000 iska daa inaysan xitaa $1 awoodin iyadii caruurteedana oo ay laba ka mid ah ay naafa yihiin oo shan caruur haysato in ay xaalad bini'aadamnimo oo adag ku jirto isla markaana dadka muslimiinta ay baaq u soo jeedisay iyadoo runtii qof iimaan iyo astur iyo wanaag ka muuqda haddana xanuunka dartii ay muslimiinta codsi ugu soo jeedisay falilaha alxamdu saddex bari kadib lacagtii $3,000 ahayd waan helay muslimiin soomaaliyeed oo fara badan baa kasoo jawaabtay aad iyo aad baad u mahadsantihiin waa $300,000 waa $100,000 $100,000 waana $300,000 oo lacagta Kenya isla markaana u dhigantay $3,000 farxad bay markaa noo tahay saddex bari kadib in ay ijaabo hesho jawaabtii codsiga ay muslimiintu u jeedisay isla markaana maadaama qof qaxootiga ay tahay waraaqihii ay jidka ku mar lahayd ilaa Nairobi ay u aadi lahayd istaalku aadi lahayd dhammaantood u soo hagaajinay بري أو أربعة لواتن يتدوبه بيش اللي حد إن شاء الله بإذن الله الكريم وحي أصف ردون تم قال نيروبي هل كاس هو إسبيتال كويا للجين دون ورنك عندها حالة دين عف ما ذا رنك عندها لوقو عن دون سمر كان أي كاس هو سمر دون تيجي دون رجيني إنها دو بيد ما حرست على درت إن عندها الله في قدونه فالإجابة العكس كو رجينا يا درين كذا ودرك دون تان إجابة العكس هو والعكس ده كمسلمين تكوسوا ديبن saddex bari ka hor aad codsatay $300,000 oo u dhiganta $300 bal maanta dareenkaada lacagta waad heshay muslimiinta u ducee bal dareenkeeda maanta aad iyo aad buu u fiican yahay muslimiinta waxaan leeyahay walaalayaalow ajir iyo xasanaad allah idin siiyo muxuu ahaayey nin walba meeshuu muxuu ahaa uu qabo isaga og meeshuu ka ooman yahay ilaahay ka waraabiyo jana firdowsaan idinku duceynaa ilaahay ajir iyo xasanaad idin siiyo anigana maxaa caafimaad khayr qab ilaahay isi maanta waan fiicanahay waxaan ahaa waa socda hadda Nairobi baan safar u ahay warqadaha waa la ii soo hagaajiyay alxamdulillah rabbil caalamiin walaalayaalow waa ii soo duceen ilaahay nin walbo ajir iyo xasanaad allah siiyo gaalada allah idinka qabto muxuu ahaayey sharkeeda marka walaalayaalow muxuu ahaayey kulli waan anigana waan soo cideeda anoo nabad inaan ku soo noqdo baan rajaynayaa haddii allah idinka soo farxiyeen oo iga soo farxeen aad oo weyn maanta lacag muxuu ahaa arintan la aan galay gurigeed $500 oo kiya manay hata laguma arkayn ka badan iska badan $500 tamayaan ha laguma arkaynin ha marka walaalayaalo waa idin soo duceen walaalayaalo ilaahi muxuu ahaa nin walba khayr iyo xasanaad allah siiyo ee waan filayaa in farxadaasi iyo ducadaasi iyo raxayntaasi idinka laftiina qof kasta wax soo sida qaysta iyo kii niyada ka jeclaa iyo kii u soo daceeyay ay idinka laftina ku farxi doontaan isla markaana ay farxad dheeraad ay noo tahay waxaa xusid mudan inaysan ahayn markii koobaad labaad saddexaad iyo xitaa tobnaad oo aan dadan soo bandhignay laga soo jawaabay ilaahay subxaana wa tacaala ba ku mahadsan muslimiinta kasoo jawaabtayna way mahadsan yihiin runtii dad badan baa aaminsanaa in qofka la iska soo dhigo sawirkiisa magaciisa la iska soo dhigo muuqaalkiisa la soo dhigo lagu qaraabto oo gacmo qaldanay wax ku dhacayaan marka ija waxaad u xaqiijinaysaa inay kusoo gaareen daaqad lagu soo diray dadka muslimiinta aniga lacagta la ii soo diray way soo gaartay waa $3,000 oo kenya ah muxuu ahaayey wax been iyo qof muxuu ahaayey been abuur lagu soo bandhigay inay mihi qof daacad ilaahay lagu soo bandhigay baan dad muslimiina ii soo gurmaday intii ii soo dirtay intii ii gurmatay inta waan u duceynaa ilaahay ajra kas ilaahay xasanaadka ka siiyo miisaankooda akhrad ilaahay ugu qabo kolay daawadayaal waxaan filayaa kuwa wax maxtarayaasha iyo dadka wax dhaliila oo dhanka xun wax ka eega kolay iyaga hawshooda meel bay u taala laakiin anaga subxaana wa tacaala baa marqaati naga inaan walaasheen lacagta ku wareejina $300,000 ee ahayd ee lacagta Kenya ahayd $3,000 oo dad soo direen oo dad Soomaaliyeed oo muxsiniin oo gabdho u badan oo rag iyo dumar isugu jira waliba inta badan ay qurbaha ka soo direen sida Ingiriiska Mareykanka Canada Australia
iyo meelo kale ay ka soo direen isla markaana ku soo sidiqaysteen ayadana afkeeda ka qirtay in ay runtii ay deeqdi soo gaartay waad ku mahadsantihiin haddu eebbe idmana idamka Ilaahay waxaan rajaynaynaa ayada oo indhihii loo fiiqay oo indheeda wax ku arkayso oo faraxsan oo la soo daaweeyay oo reerkeeda maamulanaysa kulankan kulanka ku xiga inaan aydin soo badhigi doono haddana gabadhii Nairobi baan u sii qaadanay insha Allah bi idnillaahi alkariim idinkana aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal markii sidoo joogtaan waad ku mahadsantihiin albaabka cali idinkana aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalayaal waad ku mahadsantihiin runtiina farxad bay si gaar ah aniga ugu tahay maadaama oon codsigii walaashiin ayada soo jeedisay aan idin soo bariyad ka soo jawaabteen aad iyo aad baad u mahadsantihiin waa mar kale walaalkii Maxamed Baaruud Xuseen oo idin leh Allah idin barakeeyo hooyadan Soomaaliyeed oo saddex maalmood ka hor ummada muslimiinta u soo bandhigtay inay soo caawiyaan isla markaana aragga naafaka ayaa waxaa deeq soo gaarsiiyay muxsiniin Soomaaliyeed oo ku kala dhaqan dacallada adduunka kuwaas oo ka soo farxiyay isla markaana ka soo jawaabay codsigii bini'aadanimay u jeedisay waxaana la soo gaarsiiyay lacag $3,000 ama $300 oo lacagta dalka Kenya taasi cusatay isla markaana rajaynayno in lagu geeyo isbitaal magaalada Nairobi waxayna hadda diyaar u tahay in loo qaado dhanka iyo magaalada Nairobi